السلام عليكم. maanta waxaan ka hadlaynaa image tag ama sidaan usoo gelin lahayn sawir markaan joogno HTML. waxaan ognahay in sawirada ay muhiim yihiin marka la joogo websiteyada, sidaa darteed waxaa muhiima inaan maanta barano waxa la yaqaano HTML image tag. markaan HTML joogno, waxaa si aan sawir usoo gelino haddaan sheegno, waxaan qoreynaa marka horeysa img, kadibna oo xirino img waa self closing tag, waa taaga kaliya sira self closing tag. markaan dhahayno waa inaan soo xasuusno br oo break aan in badan isticmaalnay, iyo hr horizontal aan in badan isticmaalnay, iyagana waxaan dhahnay waa self closing tag. okay, markaan sheegayno hadalaha kuwa kale oo kasoo haray intaasna waa sida body-ga oo kale. body-ga haddaan halkan tagno, waxaan sheegnay in halkan ka furnay, waxaana sheegay in mid lamid oo kale aan qoreyno, laakiin aan raacin forward slash meesha ugu horeysa. okay, inta ka bacdi markaan qorno img tag si aan sawir usoo gelino, waxaan sheegaynaa sawirku meesha yaalo, sourcigiisa. marka attribute-kan src wuxuu noo qabanayaa, waa inaan ku qorno halkaa dhex gelino sourciga sawirku meesha yaalo. okay, waxaan sheegnay xisadii hore, tan ka horeysay, in sawir markaa soo gelinaysid aada u baahanta kow inaad soo sheegtid path-ka sawirka oo dhammaystiran. okay, example sawirkan hadduu folder ku jiro, inaan sheegno folderka ku jiro magaciisa. hadduu folderka kusi jiro, inaan sheegno folder 2 magaciisa. kadibna aan sheegno sawirkan magaciisa, kadibna aan sheego extensionka sawirka. okay, waa la fahmi filaya sawirka folder ku jiro, kadibna aad sheegtid folderka labaad hadduu ku jiro, hadduu misaas ku jiro dhaha folder saddexa sawirkiisa waa inaad sheegtid, ugu dambeyntii sawirka magaciisa iyo extensionkiisa, hadduu jpg yahay iyo hadduu png yahay iyo hadduu nooc kale yahayba. okay, anaga sawirkeena haddeer aan soo gelinayno page-ka, wuxuu noo yaalaa folderkeena, uu noo dhex yaalo websiteka, folderka websiteka noo dhex yaalo buu noo yaalaa. soo marka markaas umaana baahna inaan sheegno folder, waa inaan automatically magaciisa sheegno, magaciisana wuxuu ahaa sawir dot jpg. okay, intaa markaan dhahno waa imaaneynaa refresh baan dhahaynaa page-kan. okay, sawirku soo galay, laakiin halkan scroll baa galay, halkan scroll baa galay sawirkii. waxaan ujeednaa inuu sawir aada weyn yahay oo meesha ka weyn. okay, haddaan ku noqono sawirkan dimensionkiisa fiirino, halkan hoose waxaan ujeednaa sawirka inuu yahay 3264 pixel oo wirsi ah, lagu dhuftay 2448 pixel oo height ah. sawirkan inuu yahay sawir aada uweyn baa ujeednaa screen-ka iyo browser-ka. okay, browser-ka wirsigiisana waxaa weeye waa 1366 markuu full yahay. aniga weli waxaan isticmaalaya, haddeer half maan isticmaalayaa, xoogaa maan kasoo durkay si uu video usoo dhawaado. okay, halkan markaa joogno, maxaan u baahnay si aan sawirka u yareyno, sawirka saana xoogaa dhibaato nagu keenayaa. waxaan u baahnay markaan joogno sawirka si aan u yareyno inaan isticmaalno attribute-ka la words. words markaan dhahno halkan quotation baan gelinaynaa, waxaan sheegaynaa sawirka wirsigiisa 9800 oo kale baan dhahayaa, kadibna waxaan sheegayaa sawirka height-kiisa, isagana waxaan dhahayaa 500 oo kale. okay, waa inuu sawirku soo yaraado. okay, halkan imaaday sawirka intuu ka yaraaday wuxuu noqday 800 oo wirsiga iyo 500 oo height. height waa saan, wirsigana waa saan. okay, sawirkii uu yaraaday. okay, waxaan kaloo qaadanaynaa attribute kale uu leeyahay img tag-ga baa jirta mid kale, halkan markaa qoraysid image maaha, waa img keliya. okay, attribute-yada kale waxaa kamid a alt. okay, alt shaqadeed maxaa weeye, alt shaqadeed waxaa weeye waa in website-kaaga marka laga baarayo search engine-ka magaca lagu raadinayo kale, ama magaca soo baxay kale. example kale halkan hadaan dhahno magaalo, hadhow haddii magaalo google-ka lagu qoro, sawirkan wuxuu kamid noqonayaa sawirada kasoo baxaya google-ka, sababtoo ah waxaa ku qortay magaca altiga soo baxaya. okay, ma soo baxayo magacan, kan waa magacan, waa baathkii iyo magacii sawirka, laakiin magaca soo baxaya waxaa weeye waa magacan aad altiga ku qorto. marka sawirkii aad rabto inuu soo baxo, hadhow marka google-ka laga raaday, waa inaa altigiisa magacaad jeceshahay ama magaca lagu baaray ku qorto, hadduu looga yahay looga ku qorto, hadduu wax kale yahay waxaa jeceshahay ku qorto. okay, taas waa mid. waxa labaad noo qabto alt waxaa kamid a, ama alt shaqada labaad ay noo qabto waxaa kamid a, sawirkaaga markii la waayo in uusan meel cidla soo bixin, laakiin soo baxo sawirkii magacii alt ku qornaa. example sawirkaaga waa la waayo, markii la waayo sawirkii ma noqonayo
meel cidla kuu soo bixmayso ama sawir broken aa kuu soo bixmayo, like waxaa kuu soo baxaya altiga meel ku qorno antijawin. Okay, halkan sawirkeena hadaan ku qorno sawir ba hadaan tirtirno sawir click ka dhigno, sawirkaas ma jiro sababtoo ah halkan sawir ma taalo, sawir baa taalo. Okay, halkan aan refresh madanay sawirkii waa la waayay, halkaas waxaan ugu soo qormatay magaalo. Okay, haddii laakiin aan alt ka saarno cut hadaan alt dhahno save gareyno bejkan in maana refresh dhahno waxaa ma soo bixin, sawir cidla keliya soo baxday broken ah. So marka shaqada labaad ay noo qabato alt waa shaqadaas. Ctrl Z ma ayri waa sidiisan kusoo celiyay. Attribute-yada kale uu leeyahay waxaa kamid ah img tag ama tag sawirka marka la joogo html inaan dhahno title sumana sawirka. Example kale title waxaa weeye sawirka marka la hover gareeyo, halkaan refresh dhahno weli magaca waa khaldan, magaca saxno sawir. Okay, title waxaa weeye markaan sawirka saa u dul saarno muuska magaca soo baxaya. Okay, hadda waxaan uma soo baxayaan. Okay, laakiin markaan ku qorno titleka valuesina waa sawir magaalo. Okay, refresh ma dhahnay halkan aan saarnay muuska maxaa soo baxay, waa sawir magaalo, waa la fahmay. Haddaan ka qaadno wuu baxaya markaan saarnay muuska, waa sawir magaalo. Okay, waa fahan umaleynaya title shaqada waxaa waaye sawirka descriptionkiisa inuu markii muuska la dul saaro ama la hover gareeyo inuu soo baxo. Okay, barbartiga ugu dambeeya aan qaadanayna waxaa waaye border, inaan sawirka usameyno border. Okay, border one hal waa siin kartaa, labo waa siin kartaa, saddex waa siin hadba intaa jeceshahay. Okay, aan labo siino border. Okay, waxaa ujeednaa sawirka inuu yeeshay border 2 pixel. Okay, haddaan halka dhigno wuxuu noqonayaa uu kasii yaraanaya intaa 1 pixel noqon, waa ujeednaa. Haddaan kasii badino ka dhigno 8 pixel oo kale, border aada uun buu yeelanaya sawirka. Okay, waa la fahmaan filayaa. Casharkiin maanta intaas ku egyahay. Waa anigu Cabdulla Yuusuf, waxaad rajaynayaa khayr wabillaahi taufiiq.